kulanti wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka cusub ee haysimo tan iyo intii ay gaadheen ciidamada jamhuuriyadda somalilan. Jeeddaasi waxaana sidoo kale barnaamijkan si buuxda looga hadli doonaa sidii ay markii hore beesha caalamku ka qabeen markii ay gaadheen ciidamada jamhuuriyadda somalilan. Jeeddaasi fikirkii khaldanaa ee ay ka qaateen iyo sidii looga jaahil saaray, waxaana si faahfaahsan uga hadli doonaa safiirka somalilan u fadhiya dalkani kenya maxamuud cabdulaahi jaamac sifir iyo sidoo kale cali xaaji maxamuud oo loo yaqaano cali baashe kana mid ah siyaasiyiinta somalilan ee ka soo jeeda gobolkaasi haysimo, joogayna markii ay ciidamada somalilan gaadheen goobtaasi kana yimi magaalada taleex wakhtigan xaadirka ana ku sugan magaalada nairobi. barnaamijkiina waa kane daawasho haboon. Haddaan bilaabo, beesha caalamku warqad bay soo saartay mar ay dareen ka muujinaysay iyo warwar ciidamadeen somalilan oo tegay taleex oo hawl nabadeed u tegay oo ay si khalada u fahmeen. Markii taasu dhacday, anigu waan la xidhiiray anoo og dareenkooda, deetana waan la kulmay, deetana aragtidooda iyo dareenkoodii bay tuseen iyo siday uga warwarsan yihiin dhibaato halkaa ka dhacda. Dabeeta anagu waa u sheegay xaalad somalilan ujeedadeedu sida ahayd, waana ballan qaaday inaan warka geeyo dowladda, warka u geeyo dabeetana hargeysaan qabtay. Dowladdii baan uga waramay wixii laygula hadlay, dabeeto markaan soo noqonay deetana ergaa laygu soo daray wasiiraha, wasiirka khaarijigu hogaaminayo iyo wafdi culus oo xogogaala oo aada ugaga warhaya. Markaan halkan nimi, waxaan la kulanay European Union-ka midooda Yurub, ambaasadaradoodii oo dhan iyo wakiiladoodii baanu la kulanay oo aanu iska warsanay waxa taleex ka socda, waxa dhacay, halkay marayso, waxa ku dhacay. Nasiib wanaag markii la tegay ciidanka Soomaaliland tegay taleex, wax dhibaato oo ka dhacay ma jirto. Meesha ujeeddo keliya lahaa niman doonayay inay shir ku qabtaan oo colaad ku uriyaan loo arkayay yaa laga hortagayay. Tiina dabeeta ciidanku lamabay sugin, ciidankii bidhaantiisi malka arkayayna ka baxeen shirkiina halkaasuu ku qabsoon. Marka beesha caalamka u sheegnay in imaad tegista meesha la tegay ay ahayd ujeeddadeedu, dad colaad loo arkayay inay colaad hurinayaan oo harana u huriyeen. Nasiib wanaag ciidankii markuu meeshii tegay in si wanaagsan loo soo dhaweeyey, qoladii shirka doonaysa inay ku qabateen meesha ka baqooshay meesha oo ka tagtay. Dabeetana dadkii ay fursadiisa siisay, dadkii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo wafdigii ballaadhnaa ee ka tegay xagga dowladda ka socday ee dhinac walbana matilayay, labada dhinacba matilayay, dad deegaanka ay hogaaminayeen yaa fursad soo helay inay ku wada hadlaan. Markaa waxay noo suuragal noqday markaan halkan nimi, iyadoo wafdigii halkaa maraayo oo lasoo dhaweynayo oo xoolaha loo qalaayo, annaguna inaan halka ka warano oo meeshii sidii la moodayay in aanay ahayn. Markaan wadahadalladii waxay noo caddeeyeen EU-da iyo Maraykanka iyo habeenkii markii dambe waxaan la kulanay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo safiirka European Union-ka oo habeen cashi nagu marti qaaday, waqti badan isla qaadanay, siyaabo badan u hadalay. Dabeeto waxa meeshii ka cadaaday markaan isku soo wada xooriyo wadahadalladii kii horaan la galay iyo labadii shir dambaba, werwerka ay ka baqayeen ayagu wuxuu ahaa maaha dhul baa lagu muransan yahay maahayn, ma wuxuu ahaa meesha tan dagaalba warar baa la fidiyey, laleeyahay Puntland ciidan bay keenaysaa, khaatuba dagaalba halkaa ka dhacaya. Markaa waxay ka baqayeen halkaa meeshaa dagaal ka dhaco oo dabeetana ay noqoto meel bahala galeena oo khalkhal ka abuurma. Nasiib wanaag may dhicin, khalkhalkii mana nabaddii bay xoojisay. Markaa annaguna waa u sheegnay, waa tusnay ujeeddada laga lahaa inay nabadda lagu xoojiyo, ujeeddadu inay intaasuna ahayd. Haddaynu dib u eegno, waynu qiraynaa gobollada bariga dib u dhac badan baa ku yimi oo sababta loo tegaye ciidanka loo geynaye maamulka looga dhisayena wuxuu ahaa si looga ayga gobolladaas uga soo kaabtaan dibudhaca oo maamul loo sameeyo oo nabadda la xisiyo oo xisaarkii saaraa ee la lahaa meesha
maamul ma jiro ciidan ma jiro nabadgelyo ma jirto aan boosha carabka aan waxba u qaban karayn ay ka maagaysay in waxaa la soo afjaro marka annaga waxaanu u sheegnay beesha caalamka annaga wixii karaankayaga ee dowladda soomaaliland karaankeeda inay meesha u qabanayso hadday maamul noqoto hadday adeeg bulsho noqoto hadday horumar kale noqoto wixii taagtayada bulshaduna iyaduna ku darsanayso qaybteeda ka qaadanayso marka waxaanu ku nidhi annaga iyo bulshada iskaashanayna wixii horumara laga sameynayo idinkana markaas wixii aad sheegi jirteen aad odhan jirteen waxbaanu bixinaynaa in halkaa la geeyo markaas inoo wada furmaysa marka wax ujeedo waxaan doonayaa inaan mid kalena saxo qolaa isugu been ama war aan sugnayn ba isu la sheega oo laleeyahay beesha caalamka kasoo hojeysta ciidanka soomaaliland meeshaa tagto ama khaatumo taageeraysa waxay af cad iyo toosba noogu sheegeen inaanay khaatumo la kulmin inaanay la kulmayn inaanay taageersanayn inaan cid taageersan inay jirin marka meeshu maaha khaatumo iyo waxa weeye waxay ka baqayeen in meesha dhibaato ka dhacdo tiina xaaladdu siday u dhacday markii la arkay arrinkii wuxuu ku soo koobmay meeshanoo dib u dhaca dalkoo dheeliya dhaqaal ahaan iyo adeeg iyo maamul iyo siyaasadba dheeliya oo iyo dowladda soomaaliya ka go-an tahay inay dalka dheeli tirto oo si cadaalada oo midaysan dalka wax ugu wada qabato iminkana waxaan ku wareejinayaa hadalka saaxiibkay Cali oo isagu inooga waramaya dareenka bulshada iyo wuxuu ku soo arkay iyo aragtidiisa wixii meesha ka dhacay iyo waxa loo baahan yahay haddaba bismillaahi raxmaan raxiim horta waxaan jecelahay inaan qodobeeyo hadalka oo saddex qodob un aan ka dhigo qodobka koowaad wuxuu ku wajahan yahay beesha degan gobollada sanaagna wax ka degan soolna wada degan caynna wax ka degan iyo qodobka koowaad yahay inaan xoogaa bal siday wax yihiin iyo sida xaaladdu tahay inaan u sheego midna wuxuu noqonayaa qodob baaqahoo ku wajahan Puntland ka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa baaq xukuumadda Soomaaliland ku wajahan ugu horeyn anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaas muddo badanna siyaasaddan ku jirayo dee wixii garanaya way garanayaan waa Cali Baashi Xaaji Maxamuud in dhowetaysa waa aamusnaado dhowr sannadooda uma hadlina waxaan u hadli waayeena waxay ahayd waxaan runtii ka gaabsaday siyaasaddii hindiga leh markuu kaco buugtiisii dib u baaraaya waxaan dib ugu noqday ganacsi aan ku jiri jiray oday baa mushtaraanahay deegaankayguna Puntland iyo Soomaaliland ahaa in dhoweyto beesha haddii aan markii horena dadkii qurbaha ka yimid ma ahayn oo Nairobi ma dhaafin waxaan jecelay markaa waxa dhabtiga ka jira deegaanka inaan dadweynaha Soomaaliyeedna u sheego dadweynaha reer Soomaaliland u sheego dadweynaha beesha halka kasoo jeedana aan u sheego sida xaaladdu tahay dhabtiga wax badan oo jira oo aan la ogeyn ayaa jira wax badan oo aan jirin oo dadka loo sheego ayaa jira deegaankaasi deegaan dib u dhacay weeye waa deegaan ay saarayd calaamad isku tallaaba oo ah nabad maaha waa deegaan waxa Soomaalidu heshay wax weyn baan ahayn oo run ahaantii ah waxay hay-aduhu bixiyaan la yidhi hay-adu ma tegi karaan Puntland kama tegi karin Soomaaliland kama tegi karin meel la isku haysta bay ahayd bay odhan jireen calaamad baa saarayd maanta deegaankaasi guud ahaan wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliland maamulkiina waa wada gaadhay anaa idiin sheegay oo ka yimid oo la socday wafdigii tegey taleex baa ugu dambeysay run ahaantiina laba gardaaqii bees u baratay ee xaggan ay daaqayeen marna garow loo socday marna Hargeysa loo socday dan uguma jirin dadweynaha meeshaa degan dantu waxay ku jirtaa in meel la isugu lugaduudo dadkana horumar iyo nabad loogu baaqo oo loo raadiyo looma baahna in dib loogu celiyo meeshii 1990-kii Soomaali marisi looma baahna meeshaasoo sidaa iska ahayd markii horeba dib u hadhay ayaa niman odayaal ah oo khiyaar ah
oo magac leh oo beesha dadku ugu horeeyay ay wax baratay oo wax badan laga filay oo jagooyin waaweyn oo siyaasadeed soo qabtay oo soconaya talaaxtigi talaax markay tageen waa la isugu tagnay anuu ragii ugu tagay baan kamid ahaa nimankaasi hawl adag oo aanay ka fiirsan ayay galeen oo ah urur siyaasadeed oo hadda hor leh yaanu sameynayna magacaana jecelayn inaan soo qaado saaxiibkii dhowr goorada ka dhawaajiyay ayay la baxeen wuxuu soo kordhiyey jab iyo dhibaato iyo wixaanu arkaynay maalintii la sameynayay aanu ku arkaynay aanu waliba uga dignay aanu kala hadalnay ayuu soo kordhiyey dad badan baa ku dhintay waxay maanta ku dhinteen iyo meelay ku qoran yihiin aan la garanaynin barakac badan baa dhacay dhibaataa soo gaadhay hor leh oo aan awood haynin beelaha tii markay muddo socotay waxaan islahayn jarmalka waxay ku maamaan bini aadamku khalad waa sameeyaa laakiin khaladkiisa waa inuu wax ku bartaa waxaan islahayn waa looga guurayaado nimankaasi waxba geli doono oo waxaan waa bedeli doonaa markay arkaan dhibaatada ay keentay dhibaatadaasi nimanka umaba dhaadhicine iyadii hor leh iyo haddana dib ugu soo noqdee meesha liyaa taleex ilaahay mahadee ka gaadhee ciidamada somalilan iyo xukuumadda somalilan yaa dhibaato weyn oo culus oo kusoo wajahnayd taleex ka badbaadisay waan uga mahad celinayna run ahaantii inay xukuumadda somalilan ay nimanka dhibaatada dadka ku hayay ee waaweyn siyaasiyiinta magaca la baxay inay shirka ka baajiso aad iyo aad raggii ugu farxay baan anuu ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa inaan shirkaasi meesha ka dhicin waxaan u malaynayaa waa guul soo hoyatay dadka deegaanka degan waxaan leeyahay maanta beesha horumar bay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay waxay u baahan tahay haddii bahaydankeeda leeyahay wax kasta oo loo heli karayo oo ama shacabkeeda u heli karayo ama uu heli karayo xukuumadda hadda maamulkeedu uu ku fiday soomaaliland ay u heli karayso in gacmo iyo lugahaba lagu qabsado nabadda in loogu dadaalo colaadda in la joojiyo odayaashana waxaan leeyahay taleex waad ka timaadeen haddana saax dheer baad joogtaan dadka dhibaatada ka daayay dadkaasi dad nabad u baahan weeye wax lagu dhinto iyo wax lagu dagaalamay midna ma jiraan nabad baa la doonayaa in lagu wada joogo oo lagu dhaqmo deegaankiina anaa soo maray oo soo arkay oo joogay oo in badan ku dhex jiray deegaankaasi meeshii maamul ka jiraaba meesha kale waa ka wacanta taleexo shalayta la tegey maalintii la tegey dadkii waxgaradka ahaa ee joogay waxay naga codsadeen inaanaan ka noqon oo wasiiradii ka yimid somalilan aanay dib uga noqon ilaa lix wasiir bay ahaayeen in la nabadeeyo iyaga oo dhexdooda nabad lagu soo dabaalo xoogaa yaroo madmadow aho dhexdooda ka dhashay oo ay keenteen nimankaasi ururkii ay sameeyeen uu sabab u ahaa waxay dalbadeen in maamul loo sameeyo waxay dalbadeen in waxgaradkoodii iyo odayaashoodiiba inay taleex ahayd ilaa iyo isticmaarkii ilaa sayid maxamed cabdilla xasan magaalo madaxdii soomaaliya wixii loogu bedeli lahaa bay codsadeen oo waxay yidhahdeen gobol hanaloo ku magacaabo gobolkiina waa la magacaabay haysima loo bixiyo oo uga mahad celinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay gobolka haysimo codsigii odayaasha inay qaateen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxaan leeyahay dadka beeshaa deganow ama dibad joog oo qurba joogahow ama guda joogo ummaddii waa laga haray ummaddii sidii aynu halbeegeenu wuxuu ahaa beelaha kale inaynu la jaan qaadno tacliinta iskaga mid baynu ahaan jirooyo hadda laascaanad waxaan u malaynayaa sanadkii 1000 ardi baa ka soo baxa garowgana ilaa 7000 baa ka soo baxa qurcana hadalkeedaba daah hargeysana hadalkeedaba daah taas waxay ku tusaysaa meesha beeshu marayso iyo dhibaatada loo geystay waxaa loo baahan yahay in laga daba tago arrintaa oo dadkii wax loo qabto waxa la qabanayaana ay tahay horumar ee aanay ahayn qori ha la iibiyo xabad ha la iibiyo lacag ha lasoo ururiyo tolaay iyo wixii dad ka tegey in haddeerta dib loogu noqdo looma baahna weliba qolada qurba joogta waxaan leeyahay oo aan ka codsanaya annagaa joogno dalkii annagaa og dalkaasi nabad buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay horumar intaba idinkaa laydinka sugaya waxaad colaadda ku taraseen nabadda ku tara
نبض دو هيلي وضياسة ويحي الله اللي كتان لها الله انت رالك وهذا كله وارغني واحد سميسين يميشد وحمرين نسان يوحد سوكر ديسين وحان دباتاهين مين سوكر ديسون هانتي مانا صوودان وضياسة نوحان ليه دادكي نواد دالي ويحي كل ريوتان اني خلدينهين انو نوانو غامركي هوري ومدي كرانا ان لا عرقتي كدا يددك لقويدة يدباتاده taas waxaan leeyahay waxaan ku deenayaa beesha ayaan kaga baxaya ta kale ugu gudbiya waxa weeye ee maamulka ee dawladda Puntland dawladda Puntland waxaan leeyahay ee deegaankaasi wuxuu ahaa deegaamadii dhistay Puntland ayuu kamid ahaa hayeeshee maanta meel maamulka Puntland joogo oo deegaankaasi ma jirto ee Puntland ma sameeyteedii waa loo ay hala kala batsada laakin waa loo ay laakin beeli wada dhistay ee sameystay ruuhaanti qaarna waa kuwa laga sheekeynaya haddii halka maraya qaarnada Soomaaliyeed ku dhex jiraan oo ay wax la qaybsanayaan marka waxaan leeyahay walaalayaal ee maradii maamulki Puntland uusan joogin deegaankaas Sool iyo Sanaag ee noogu heeliy waxaan noogu heelisan sheegashada naga daaya ya aad sheeganaasan wax danaha noogu jira ma jirto inaan meel isugu lagu duwano yaa fiican meeshan isugu lagu duwayna hadda waxay noqotay Soomaaliland deela xuduudkiiba timid oo ila taleex shalay ta timid saa dartid wax allaaliye waxay taraysaa ma jirto dadkuna wuxuu ka koobnaa deegaanka digeen markii hore labada maamulba iyaga dhistay ujeeddey u dhisteen marba mid bay dhisteen ee haddana ragba ka jooga Puntland garowe waxaan leeyahay ragasina ha garteen waxa danta ugu jirta dadka iyo meesha danta ku jirto ee niman la tokorayo leey reerki ma tihidina maaha laakiin meesha joogan badaw wax xukumaan madaxweena ku xigeen iyo wasiir ka yihiin ha iska ahaadeen laakiin deegaankii deegaan la isku qabsado haduu noqdo oo kana sheegto kana sheegto markii horena oo dadka ka haray ee waxba soo kordhin mayso danta waxay ku jirtaa in maamulka Soomaaliland ee haddeerta gacanta ku haya ee maamula ee kala dambeynta ka sameeyay anigu lascaanood baan joogay muddo waxaan joogi jiray lascaanood oo dhulkaaga haddii lagu qabsado aadan ka garami karin haddeertana maxkamad iyo boolis iyo sharci baa kala dambeyn baa jirta doorasho ka dhacday eergaba wad ogtihiino waxa ka dhacday doorasho yaa golaha deegaanka lix baa lagu leeyahay lix liban baa lagu leeyahay 22 war hawl wacan baa socotay hawshaas Puntland waa noogu heeliyay oo wax noogu tara laakiin haddii maanta ay qabsashay sidii hadda safiirku ka hadlayay iyo laga boqo Puntland iyo Soomaaliland ay isku qabsadeen deegaanka waxa safar gareynaya wax gaarayaan waa dadka deegaanka degan marka waa la yaal noogu heeliya oo nadaaya oo maamulka Soomaaliland ha loo daayo ee deegaankaas ee ka taliya taasina waa taas waa baaq aan u diray Puntland ee baaqa saddexaad ee qodobka ugu dambeeya hadalkayga waxaan u dirayaa xukuumadda Soomaaliland uu madaxweynaha kan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaany waxaan leeyahay beesho hadda ma noqonin Soomaaliland beesho weligeed bay Soomaaliland ahayd ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo intii gobolnimada la qaatay weliba anagu waxaan qolihii berigii la israacayay koonfurta ahaa oo nimanka 10 sano Italiyaan wax soo barayay dib inooga dhiga Ingiriisku waxayna sii baray qoladii lagu yiri baan ahayn laa yaa garaad garaadkayagii garaad cali garaad jaamaca baa yiri war muddi nimanka waxba la soo bariyay weliba jiilka dambe inay ogaadaan baarintaa loo baahan yahay annaga ay ahayn qoladii lahayn markii hore war koonfurii naga daayahayna geenin 10 sano inaga horeeyaan oo talyaaniga wax soo baray laa yaa garaad baa lagu qoray gidaarada dadkayagii noogeyay markii dambana idinka yiri waa soo noqonay soo noqodkiina markii la isugu yimid buro way ku raacno waxaan maantana way raacnay laakiin marka dambe meeshii la aadayo taleeda anaga yeelana waxaan leeyahay mar haddii beesho ay saas ahay taariikhdeedu maantana aad gacanta ku haysaan laba arrimoodba waa laydinka doonayaa mid waxa weeye xagga siyaasadda oo siyaasiyiintii dalka iyo deegaankaas isaga ah soo dhoweyn bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin waxay dalkii ku maamulaan dadka ka haray ee dadku gaarsiiyeen waxay u baahan yihiin waxa la hayaa waa xukuumadaasi
حكومتاس جوين منصب موقدة أو كوالا أو كل يغنى أنا هين كون هذا لو ما جابيني أنا هين يجوين كواوينه بس عدالة الله قيبيه ولما الله غرنا الله لاصد لاصد بريء يجا سيدك أسوق قارن تاهر توال لو جبهين تكلوا حلو جبهين وأنا أقول هذا ماشي مال معاومة دبديه أي تما ضمها وبدن أقول سمتشرو لكن حالي أن توين شيلال أم بعم بديه إن لوغرنا هذا حاجة مشاريع ده معها أضي أرديه وحلوغر معها أضي أرديه بابور لسي معها أضي أرديه لسودو ويلو سودو يسي في أي بي إم سي إتش لوردس أم سكول لوردس يوقف إذا بدنا تكديكن كديكن marka xaggaasna waxaan leeyahay xagga xukuumadda Soomaaliland hawrraato beeshaas mid aan ka tagay ba jiro adiga raali ahaana san oo beeshi qodobkii ugu horeeyay oo aha beesha dulbaantii halkaa digeen beesha waxaan leeyahay gaar ahaan odayaashada dhaqanka odayaashada dhaqanku waxay lahaayeen dhaqan liya shaqo liya qaano oo cad oo la og yahay garaad wuxuu u duceyn jiray nabadoonada go'aankii gaaray garad waliba inta soo nabadoon baa fadhii jiray waxa go'aan soo gaaray baa ugu duceyn jiray shaqadiini wacnayd ee laydiin idmaday ee aad ka tagteen ku noqdo yaan leeyahay isimada waxaan leeyahay wixii laydiin idmaday ee fiicnaa ee sharaftaha oo ah imaamada reerka u sii deenaya magaca laydiin baxsaday iyo ducadii wax ka badan hadii la doono wixii baa isku dhalaalaya yaa madaxay isla gelisa wixii siyaasigu soo jeedin lahaay iyo wixii uu soo jeedin lahaa wax gar qofka kale wax garanaya haddii idinkii soo jeedisaan oo meesh walba taagnaataan dhibaatooyada ay leedahay dhaqanka Soomaaliduna waa dhaqan la yaqaano oday dhaqameed waxa la yiraahdaa nin dhaqan loo dhiibtay ciyaamad la saartay la idmaday wax loo idmaday waxa loo idmadayna waa dhaqan ee siyaasad maaha geedka hoostiisa dib ugu noqdo yaan leeyahay ismada oo ismadan urdiya ee marba diyaarad raaciya ee marba xisbi urur ka hadlaya waxaan ka codsan lahaa ismada inay dib arinta dib uga laabtaan oo meeshoodii hore ay ku noqdaan taas way codsi aan jecelahay inaad qodobka hore aad raacisaan waayo waxaa jahaa wareer baad ku dhacay bulshadii nin waliba wuxuu yidhi laguma dhaamay dhaqaaq taasina waa dhibaato dadka caadiga waxay doonaan bay ku dhaqmi karaan laakiin nin isinahood beel dhane caleema saaratay inuu waxaan shaqadii loo diray aan ahayn inuu qabto waa laga fiican yahay taana waxaan odhan lahaa odayaasha oo iga codsi ah shaqadii aanu idiin dhiibanay idiin imanay dib ugu noqoto haya aad iyo aad baad mahadsantihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin oo idinku mahadcelinayaa maantana intaasan ku soo koobayaa oo mahadsantihiin waxaan kale ku darayaa waxaa jira wax haddii dad ishaya la arko waa dad wax ka dhexeeyaanunba isqabta haddaan waxba idin ka dhexeyn oon xuduudooda lahayn ismaba qabanaysaan horta marka murankeenna waxa ka hadii la murmooya laisqhilaafo waxay tusaale u tahay in wax inaga dhexeeyaan puntland waxaan odhan lahaa dad jaara inuu nahay dadkii dulkeenu way su furan yahay ganacsi way su furan yahay dadku nabad buu ku wada joogaa aan laba dadka kan beelaha kanna labada dhinacba way degan yihiin marka waxaan oran lahaa wixii aan u qaban karna waa u qabanaynaa idinkuna waxaa ku soo taraysaan u keenaysaan waa soo dhaweynaynaa waxaa ka mid a ganacsi nabaddoo la adkeeya iyo ganacsigoo laysu furo waayo dowlad waxa walba waxa ka weyn waxa dadku qabsado aan fursad dadka u siino uu hawshiisa uu ku qabsan lahaa ma aan ka dayno muranka aan ka midda kale haddii aynu taas samayno beesha caalamka waxay noo xaqiijisay haddaa ka heshiisaan oo iskaashataan oo wax wada qabataan annaguna gacantaanu labadiinaba idin qabanaynaa war aan gaalada waxa kan aynu dadka kale aynu iska sheegaynana aan iska dayno oo inagu wanaagun iska sheegno annana wanaagaan idinka sheegno idiguna wanaag naga sheega aan iskaashanana danah iskuna danaysanno halkii aynu isku awrkacsan lahayn oo kolba qolo la isticmaali lahaa aan iskaashanana lahaa wax sabab lataa loo samayn kari waayaana ma jirto allahuma marka doorashooyinka soo dhadhow yihiin da waa la tartabaa annana waa laysku yacyacaa marka imika doorasha qoladeena doorasha imika maagtaa leh aan haddaba wixii dhabta ahaa ee dadka dantiisa ee danteennaha ee nabadaha
in dadkeena wax ugu tali lahayn adduunkana ku kasban lahayn aan yeelo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal waxaan intaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ka hadlayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolkaasi xaysimo ee ay ka warbixinayeen safiirka soomaaliland u fadhiya dalkani kenya maxamuud cabdullaahi jaamac sifir iyo sidoo kale siyaasi cali xaaji maxamuud cali baashe barnaamijka oo idinka imanayay studio t v-ga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu ku leeyahay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo cabdullaahi cabdi caliya sidoo kale kameramaanka oo ah maxamed xasan cali aniga iyo inta igala qayb qaadatay tabinta iyo soo deynta barnaamijkan dhammaantayaba intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mida waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu